kusoo dhawaada warka subaxnimo caalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaas iska rabta gambeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. 1 September maalintii madaxweyne farmaajo uu lumiyay hoggaanka dalka sidoo kalena awooddii lagu celiyay dowlad goboleedyada faalla cajiib ayaa laga qoray madaxweyne farmaajo isla markaasina farmaajo waxa uu ogaayay in awoodda dalka ay ku jirto maamul goboleedyada dalka. Safarkii ay shalay muqdisho ku yimaadeen madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay isbeddel aan ka noqosho lahayn ku sameeyeen hoggaankii dalka iyo halkii madaxweyne farmaajo uu dalka ku joogay. Madaxweyne farmaajo ayaa 3 sano iyo barkii u dambeysay waxa uu ku faani jiray in uu soo afjaray gebi ahaanba awooddii dowlad goboleedyada dalka iyo xiriirkii kala dhexeeyey beesha caalamka. Labadii awoodeed oo ku faani jiray ayaa noqday kuwo wax kama jiraana islamarkaasina been caadi noqday. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madobe in muddo ay loogu goodinayay in lasoo xirayo haddii uu Muqdisho yimaado ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu soo dhaweeyay sidii xaliyay Soomaaliyeed. Qaabka loo soo dhaweeyo weligiis farmaajo looguma soo dhaweynin dalka waxa ay taasi muujinaysaa in awooddii dowladnimo ee farmaajo ay dhammaatay islamarkaasina farihiisa ay ka baxday. Soo dhaweynta Axmed Madobe ayaa sidoo kale muujisay in shacabka reer Muqdisho ay isaga u arkaan hogaamiye halka madaxweyne farmaajo uusan helin 3 qof oo u soo baxdo islamarkaasina soo dhaweysa ama uu meel fagaara ah ugu khudbeeyo madaxweyne farmaajo maadaama gebi ahaanba shacabka reer Muqdisho ay ka aamin baxeen islamarkaasina been oo ku qufayay 3 sano iyo bar. Dhanka kale waxaa isna magaalada Muqdisho markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Puntland yimid mudane Saciid Cabdulaahi Dani waxaa isagana loogu soo dhaweeyay magaalada si kal iyo laab ah iyada oo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ay soo buux dhaafiyeen shacab aad u fara badan iyo madax isaga soo dhaweynaysay oo ka tirsan wasiiro iyo xildhibaano aad u fara badan. Soo dhaweynta Saciid Dani ayaa farmaajo waxa ay ka qaaday karaamada iyo sharafta mar haddii shacabkii Soomaaliyeed ay hoggaan ka raadiyeen madaxda labada dowlad goboleed. Ma aha keliya in garoonka diyaaradaha ay joogeen madax ka socota labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa sidoo kale soo xaadiray golihii wasiirada ee dowladdii dhacday ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale garoonka ku sugnaa beesha caalamka oo dhan kuwaasi oo si dulqaad ku jirta ayagana u sugayay soo dhaweynta labada madaxweyne iyo qaabilaadda madaxda Jubbaland iyo Puntland. Soo dhaweynta lasoo dhaweeyey labada madaxweyne kadib waxaa iyadana si degdeg ah u bilowday kulamo lala yeeshay Saciid Dani iyo Axmed Madobe oo loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya inay goobjoog ka ahaato. Taasi ayaana caddaynaysa 3 sano iyo barkii madaxweyne farmaajo uu ku faani jiray oo aheyd in beesha caalamka gebi ahaanba kad uu ka taqallusay. Si kastaba ha ahaatee garoonka Aadan Cadde ayay kula shireen madaxweyne Madobe iyo Dani islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya bannaanka ay ka joogtay. 1 September oo ku beegan shalay ayaa maalintii farmaajo lumiyay hoggaanka madaxweyne awooddiina loo celiyay dowlad goboleedyada dalka waxaa lagu qasbi doonaa inuu ogolaado dhammaan qodobada ay soo jeediyaan madaxda Jubbaland iyo Puntland kuwaasi oo god dheer ku sii ridaysa rajadii madaxweyne farmaajo ka qabay in uu dib dalka ugu soo laabto. Farmaajo ayaa aad u niijabsan islamarkaasina waxaa macquul ah in uu rajabeel ku noqday islamarkaasina uu dareema in awoodda dalka ay dib ugu noqotay maamul goboleedyada dalka islamarkaasina uusan mar kale haweysan doonin in 4 sano uu dib ugu soo laabto dalka. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo sanad kadib shalay galay qaybta VIP-da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde faalla cadna ka bixiyey. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo safar ugu maqnaa magaalooyinka Galmudug iyo Puntland kadib kasoo laabtay ayaa soo galay qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sanooyin kadib. Qoraal uu soo saaray siyaasigani ayuu sheegay in maanta nasiib u yeeshay in uu galo VIP-da garoonka Aadan Cadde. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo Puntland salaan u saareen. Qoraalkiisii ayaa waxaa ka mid ahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Muqdisho markii aan maanta ku soo noqday waxaan soo degay iyadoo madaxweyne Axmed Madobe soo degay madaxweyne Dani uusan weli soo degin. Waxaa markii ugu horreysay muddo sanado ahay aan galay qaybta VIP-da ee garoonka Aadan Cadde waxaan arkay xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland iyo Puntland uusan midna ka maqneyn. Sidoo kale siyaasiyiin reer Muqdisho waxaan markii aan sii baxayay salaan ii saaray ciidankii waan yaabay anigoo isleh ciidan salaan kuuma saari jirine waa sidee xaaladda ayaan arkay calaamada u xiran oo tii Jubbaland iyo Puntland ah maadaama ciidamadaasi ay ahaayeen Puntland iyo Jubbaland. Weligay markii aan kasoo degayo ciidamo salaan iima saari jirin laakiin markii aan arkay ciidamo salaan ii saaraya ayaan yaabay
markii aan garbahooda fiiriyey ayaan ku arkay Jubbaland iyo Puntland ciidankii NISA iyo koofiya casdii midna ma joogin goobta garoonka diyaaradaha aadan cadde. Waxaa isna garoonka joogay safiirka Maraykanka oo jibiyey habraaci amni iyo kii 1919 ee laga doonayey buuqa iyo isku dhexyaaca meesha yaalay. Dartii way muuqataa in safiirka uu damaanad qaaday yahay ilaalada iyo amniga garoonkana horey loogu gorgortamay. Aniga ruuxeyga ciidan gawaari gaashaaman wata oo gurmad ahi ayaa isoo galbiyey. Markii aan weydiiyeena waxay ii sheegeen mas-uuliyiintii amniga ii qaabilsanayd in ay shakiyeen. Waxaa kaloo ii muuqata, ayuu yidhi, in saamiley muhiim ahi ay miiska go'aanka ka maqan yihiin. Waxaanse ku kalsoonahay in labada madaxweyne ee maanta yimid aysan miiska tegi doonin iyada oo uu koorumku dhammaystiran yahay, isla markaasina ay sugaan asxaabtii ka maqneyd oo ula jeedo maamul goboleedyada kale ee dalka. Hal qolo ayaa u baahan inay maanta cashar qaataan, waa kuwa siyaasadda muufaysiga iyo maalin jooga ugu jiro, iyo qolada sida jinnigii Nabi Suleymaan ku shaqaynayay ee mooday in uu weli nool yahay laakiin aboor ushii u cuskanaa cunay kadibna uu dhulka ku dhacay. Sidaasina ay jinkii ku ogaadeen geerida Nebiga. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ula jeedaa in Axmed Madobe iyo Dani in aysan shirkaasi ka qaybgalin ee madaxweyne farmaajo la yeelanayaan ayaga oo ka maqan asxaabtii kale ee maamul goboleedyada dalka. Muxuu mahadsanaad ku qeexay doorka siyaasadeed ee qoorqoor waare lafta gareen iyo cumar finish isla markaasina si weyn u bahdilay mahadsanaad oo sheegay in saaxadda siyaasadda gebi ahaanba laga wada saaray siyaasiyiintani? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray bulshada dhex dhigay dhowr su'aalood oo ku saabsan imaatinka labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, isagoo ku dareen kicinayo madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Galmudug Koonfur Galbeed iyo hoggaanka gobolka Banaadir oo si dadban ugu lamaanan qoraalkiisa. Wadooyinka magaalada Muqdisho saake aroortii waa la xiray sababo lagu sheegay imaatinka Axmed Madobe, islamarkaasina madaxweynaha Jubbaland iyo Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland, wuxuuna xildhibaan Mahad Salaad isweydiiyey haddii madaxda maqaam markooda loo samayn doono maamuus aysan horey u heli jirin. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu shaki geliyey in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale loogu yeeri doono shirka si ay wax uga ogaadaan heshiiska la filayo inay gaaraan madaxweyne farmaajo iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada madaxweyne ee shirka gaarka ahi la yeelan doono dowladda dhexe waxay si cad uga hor yimaadeen shirkii dhuusamareeb saddex wejigiisii saddexaad, mana aysan ka soo qayb gelin gogoshii la dhigay Galmudug. Taas beddelkeeda cadaadis dhinacyada ugu yimid ee beesha caalamka waxaa la isla gartay in lagu kulmo magaalada Muqdisho wayna yimaadeen. Ugu dambeyntii, Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ahi ee kuwooda ugu firfircoon ayaa fallaar kulul ku tuuray madaxweyneyaasha saddexda ah ee maqan, maadaama uu su'aal iska weydiiyey haddii ay talo ku lahaan doonaan heshiiska la filayo iyo haddii ay noqon doonaan uur jiif hooyadiis ku gowracan oo uu ula jeedo inuu wakiil ka noqdo madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, maxay Axmed Madobe iyo Saciid Dani kala hadleen xubnaha beesha caalamka ee maanta markii ay soo degeen kadib la kulmeen safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto? Ayaa kulan degdeg ahay garoonka Muqdisho kula yeeshay madaxweyneyaasha Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe, isla markaasina ay ka degeen markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo dadaal ku bixiyey in shirka Muqdisho ee saddex geesoodka ahi uu dhaco kuna qanciyey madaxweyne farmaajo inuu la kulmo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inuu damaanad qaade ka yahay heshiis kasta oo dhex mara labada dhinac ee ku saabsan doorashooyinka 2020-2021. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray kulankaasi ayaa sheegay in kulanka uu madaxweyne Axmed Madobe kula wehelinayay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Muxamed Maxamuud, isla markaasina looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2020-2021 iyadoo la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay uga dhici lahayd dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Jubbaland ayaa sheegtay in Donald Yamamoto la wadaagtay xaaladaha dowladda dhexe ka abuurtay gobolka Gedo sida ay ilo xog ogaal ahi u xaqiijiyeen warbaahinta. Dani iyo Axmed Madobe ayaa sidoo kale kulan kale la qaatay wakiilada kale ee beesha caalamka uu ka mid yahay safiirka UK ee Soomaaliya Ben ninka lagu magacaabo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri madaxweyneyaasha dowladda Puntland iyo Jubbaland
مدن سعيد عبد الله الدني يا مدن احمد محمد اسلام احمد مدوبي ايا كل لقاتي وكيل ذا بيش عالم كاي صوماليا سيدا قرمد مدوبي مريكان كاي يو كي سويدن مدو كاي يوروب ايجاد افريكا يونيان يو تاليانيغا كولان كا او حبنا كميد اهي وكيل ذا اي كاغا قيب غالين هب مقال ايو موقال اهي وحا لوغا حدلي حالة دا قود اي صوماليا غار اهان ارما دورشوني كا لابوكوني لباتنكا لابوكوني كوي لباتنكا ايو سيدي اي دالكا او قدع الله دورشان لا اسلا انقول يهي او وقت جيدو قد عضا سعيد داني احمد مدوبي ايال روميسان يهي اني سفير كا مريكان كا ايو حبنا هكا لأي بيش عالم كا لو داقين قرال كسابسان قضب بدا اي دي دان يهين اي هشيس كا دورشا دا دوسا مريب سدح اي كساحيحين مدحوين فرماجو iyo madaxda galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir kadibna uu shir u furmo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Donald Yamamoto ayaa isla garoonka Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed la markaasina ay ka soo laabteen shirkii doosmareeb 3 kaasoo ay ka dhalatay in shir kale la qabto si loo dhameystiro heshiiska doorashada doosmareeb 3 Mudlaan iyo Jubbaland ayaa midkoodna ka qayb gelin shirkii doosmareeb 3 waxaana ay sheegeen in aysan qayb ka ahayn heshiiskii lagu gaaray shirkaasi wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa inta badan la xiray waxaana warar kala duwan ka soo baxaya sababta loo xiray oo ay ka mid ahayd isbeddel lagu sameeyay taliska booliska Soomaaliyeed